siyaasiyaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka mudane mahdi maxamed guuleed khadar ayaa xariga ka jira qaybta karantiilka covid sagaal iyo toban ee cisbitaalka banaadir oo qalabeyn casri ah lagu sameeyey. qaybta karantiilka covid sagaal iyo toban ee cisbitaalka banaadir oo ka kooban afar qaybood ayaa la dhigay 300 oo sariirood oo 50 ka mid ay yihiin kuwa lagu talagalay bukaanada xaaladooda caafimaad ay daran tahay ee u baahan in si gaar ah looga taxadaro xaaladooda caafimaad. wasaaradda caafimaadka dalka iyo shirkadda hormuud ayaa iska kaashaday dhismaha iyo qalabaynta lagu sameeyey qaybta karantiilka ee cisbitaal banaadir oo laga hirgeliyey gudaha cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee banaadir. waxaan xariga ka jirnay dhismihii hormuud ay ku deeqday wasaaradda caafimaadka cisbitaalka ee banaadir. dhismahaas oo dayactir aad iyo aad u baaxad weyn ay ku samaysay oo la dhihi karo dhibaatada laga maray iyo shaqada laga maray, waxaa habooneed mararka qaarkood in dhismaha la dumiyo oo gadaal laga bilaabo. ajari xasanaad allaha ka siiyo shirkadda hormuud. waxaa nagala jooga xali sheekh iyo madaxdii kaloo la socoto. si gaar ayaan idinkaga mahadcelinaynaa. ilaahay ajari xasanaad ha idinka siiyo. waa dadaal weyna samayseen, aadna hayseen, bulshada aad u hayseen qaybaheeda kala duwan. dhismahan waxaa loogu talagalay oo ay ballan qaadeen cudurka markii uu safmareenka dilaacay bilihii ugu horreeyey in la raadiyo martiini kaliya aan laysku hadlayno, lacalla haddii loo baahdo la raadiyo goob kaleeto oo dadka lagu daaweeyo. goobta kaloo danta guud ah waa isbitaalkan banaadir. qaybtan ayaa loo asteeyey dhismihii ay u baahnayd iyaga dhammaystiray. waxaan diyaar u nahay allaha naga haaya cudurka, laakiin in wixii khatara u yimaado inta lagu xanaaneeyo. waxaa kaloo jira hay-ado badan iyo dad badan oo mutawiciin oo gaar ahaan ula shaqeeya isbitaalka oo macaawino kala duwan, ha ahaato sariiro, waxyaalo badan keena. iyagana waa ku xusaynaa mahadcelinteenna iyo ilaahay inuu ajri xasanaadka siiyo. sihayaha xilka ra-iisul wasaaraha dalka mudane mahdi maxamed guuleed qadar oo u mahadceliyay dhammaan intii ka qayb qaatay dhismaha iyo qalabaynta ayaa hoosta ka xariiqay in haddii ay iskaashadaan dowladda iyo ganacsada soomaaliyeed la gaari karo guulo waaweyn. haddii sidaa aynu dowladda iyo shicibba isu qabsanno gacmaha, ganacsatada iyo shacweynuhu waajibaadka dowliga muwaadinnimo ee saaran iyo islaamnimo ee saaran ay sidaa u gutaan, dowladduna doorkii looga baahnaa ee shuruucdii iyo siyaasaddii iyo hoggaamintii iyo baraarujintii shacbiweynaheeda ay ka shaqeyso, soomaaliya mar labaad ayay cagaheeda si fiican isugu taagaysaa. meel fiicanna waan maraynaa. hadda waxaan leenahay inu gacmaha isqabsanna shacbiweynow iyo ganacsatadeenna iyo shirkadaha madaxa bannaanba, hay-adaha kale khayrigaa sidoo kale inay gacan ka geystaan dibudhiska dalka dhinaca caafimaadka, waxbarashada iyo arrimaha bulshada guud ahaan. dibudhiska iyo qalabaynta qaybta karantiilka covid sagaal iyo toban ee cisbitaalka banaadir ayaa qayb ka ah dadaalada dowladdu ku horumarinayso hannaanka caafimaad ee dalka. Nasre Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.